qaybta booliska ee howlgalka kumelgaarka ee midowga afrika ee soomaaliya ee admis ayaa waxaa soo gaaray 160 sargaal oo ka tirsan booliska dalka nigeria, kuwaas oo taageero u fidin doona booliska soomaaliya si waafaqsan qorshaha kala guurka ee soomaaliya. saraakiishan cusub ayaa bedelaya ciidamo iyo sidoo kale saraakiil kale oo loo yaqaanay nigeria vormid police unit 10, kuwaas oo dhowaan ku laabtay dalka Nigeria kadib markii ay soo gabagabeeyeen socdaal shaqo oo ay ku joogeen Soomaaliya, waxaana ay gacan ka geysanayeen sugidda amniga intii lagu guda jiray doorashooyinkii baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dhowaan soo idlaaday. sida ku cad qaraarka golaha ammaanka ee qaramada midoobay, qaybta booliska ee admis waxay yeelan doonaan 1,400 shaqaale ah oo ay ku jiraan 5 unug oo boolis ah. saraakiishan waa kuwa si fiican u tababaran oo anshax leh, waa ay gudan doonaan waajibaadkii loo igmaday, mana fashilmi doonaan dalkooda iyo midooda afrika, ayuu yiri kormeere maxamed ibraahim oo ah taliyaha qaybta guud mar uu qaabilayay saraakiisha markii ay soo gaareen magaalada muqdisho ee caasimadda dalka. These officers are well trained and disciplined, and by the special grace of God we abide by the mandate that is expected of us, as we shall not let our country and African Union down. saraakiishan ayaa la filayaa in ay taageeraan tababarada gaarka ee booliska Soomaaliya, la talinta iyo adeeg bixinta booliska Soomaaliyeed, waxaana ay gacan ka geysan doonaan ka hortaga waxay ugu yeeraan xagjirnimada rabshadaha wata iyo khalqalka bulshada. Ku-xigeenka taliyaha booliska Fedlakis Chona oo hogaaminaya kooxdan timid magaalada Muqdisho ayaa xusay in ay si waafaqsan ay ugu diyaar garoobeen in ay doorkoodu ka qaataan horumarinta sharciga iyo kala dambeynta, sareynta sharciga iyo dadaalada lagu soo celinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. tani waa unugii 11-aad ee booliska Nigeria ee loo diro Soomaaliya tan iyo 2012-kii. Wadamada bilayska ku deeqay admis waa Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda, Zambia, kuwaasoo la geeyay dhammaan 5 qaybood ee howlgalka uu ka socdo. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.